dhacdadani waxay igu dhacday mar aan ka shaqaynayay dhaqidda baawurada. Xilligaas waxaan deganaa apartment-tii u dhow meeshaas aan ka shaqaynayay, wuxuuna ahaa mid iska wanaagsan isaga. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaa damcay inaan seexdo sidii caadada ii ahaydba, balse hurdadii ayaa iga imaan weysay habeenkaas. Waxaan isku dayay inaan seexdo balse way ii suurageli weysay. Waxaana go'aansaday inaan soo yara soo socdo, aan wadooyinka soo marmaro si aan hurdo u helo ama hurdo iga imaato markii aan soo daalo. Waxaan sii xirtay albaabkayga si aan waxba la igaga xadin, waxaana bilaabay inaan ku socdo wadadii. Ma jirin wadada wax joogo ama wadada joogjoogo aan ka ahayn aniga iyo dadka guri la'aanta ah ama homeless-ka ah. Wixii ugu yaabka badnaaya waxay ahayd inaan arkay maamo ku dhex jirto meesha qashin qubka ah, kana dhex cunayso wax rooti ah oo ay dul saaran yihiin waxyaaba aad u cunxun, yacni aad u qurmay. Waxaas dheedantaa u kaliftay, waana kasii socday, waxaana sii watay socodkaygii. Markaan ilaa xoogaho yari socday ayaan waxaa gaaray beerta magaalada. Waxaan isdhahay intaad wadada kusoo socon lahayd soo kama fiicin inaad beerta soo dhex marmarto iyadan aad soo yar fiirfiiriso dhex ku nursato. Iyada ayaa weyne sidii ayaa go'aansaday, waxaana soo dhex galay beertii. Waxaan ku dhex socday beerta, waxaan arkay nin dhex fadhiyo amaba kursi kuraasta ka mid ah dhex fadhiya. Waxaan isdhahay waa dadka aanan guryaha lahayn ama waa qof sidaad oo kale hurda ka imaan weysay oo meesha jibi ku yara qaadanaya ee waxbaba ka soo qaadin. Sidaas ayaan isdhahay, waxaana bilaabay inaan iska soo socdo aana wadada soo qaado. Waxaan fiiriyey geesaha, waxaan arkay meel oo ilbiya, waxaana go'aansaday inaan ishaas soo booqdo oon soo fiiriyo sidii ayaan ku soo dhaqaaqay. Markii aan waxyar soo socday, hal mar ayuu ninkii madax gadaal u gudiyey, anigiina waan nahay, waana yaabay sida iyo qaabka uu madaxa kor ugu taagay ayaa aad iga cabsiyey amba iga nixiyey. Wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo sidii caruurta oo kaleetana uu bilaabo inuu tiriyo xidigaha. Wuxuuna ku hayay 1, 2, 3, 4, 5, 6. anigii cabsi ayuu ugu abuurtay waxaas uu isaga sameynayo. Waxaa naga soo daayay dhidid aada u tiro badan. Wuxuuna u ekaa nin yacni aan oday zaa'idan ahayn, balse qof weyn. Waxaan isdhahay ka soxo, waa istusin. Markaan wax yar socday ayaan waxaan yara dareemay qajab qajab gadaashida ka yeedhay sida qof inuu socdo oo kaleeto. Hal mar haddii aan gadaal soo fiiriyay, ninkii ayaa soo istaagay, wuxuuna bilaabay inuu gacmaha kulu taago. anigii zaa'id ayaan uyahay, waxaan ugu dhahay caadi ma tahay naadeer. Wax hadalaya muusan soo celinin, gacmihii ayuuna cirku u taagayay. Wuxuuna intaas ku haya wax aan garanaynin. Wuxuuna markiiba bilaabay inuu dhoola caddeeyo sida caruurta oo kaleetana uu isku wareejiyo. Midaasuu aniga iga dhigtay inaan moodo inuu qofkan yahay qof waalan. Intaasna waxa uu akhrinayaa, waxa uu akhrinayaa aniga ma fahansani, mana garanayo wuxuu akhrinayo iyo wuxuu ka wado. Waxyaabuu akhrinayo waxaan ka yara fahmay oo keliya jawiga aad ayuu u macyahay iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta. Hal mar ayuu soo fiiriyey una dhoola caddeeyey dhoola caddeen aad u cabsi badan. Ninka indhihiisa markii aad fiiriso waxaad moodaanin ana intaas oo sana aanba seexan. Anigii waxaan isdhahay ka soco waxaas, horey ayaana u socday. Waxaana go'aansaday inaanba beerta gebi ahaanteedaba ka baxo oo aan gurigayga iska laabto, maadaama aan gaaray hadafkaygii oo ahaa inaan yara daalo oo jirka daaliyo. Waan yara tallaabsaday si uusan isaga ii soo gaarin. Waan socday isaga, laakiin wuxuu ahaa mid gadaashayda taagan, sidoo kalena afkiisa kala taagayo afkii weynaa. Markii aan kusii dhowahay inaan ka baxo beerta, ayaan hal mar waxaa maqlay qof gadaashayda soo ordaayo. Haddii aan fafiiriyeyba, ninkii ayaaba orod soo jabsaday. Waxa uu u soo ordayay si xawli ah, anigii awalba waan cabsanayay. Hal mar ayaan anigana jabsaday orod, waxaan u soo cararay dhankii iyo magaalada, waxaana toos u soo aaday gurigaygii. Waxaan la soo baxay furaha oo aan awalba jeebka ku watay si yacni hadhow markii uun soo gaara aan furihii haddana u raaraadinin. Isaga wuxuu ahaa mid aanan hadlaynin,
qosleynin kaliya soo ordaayo afkiisii weynaana waa uu kala qaadan yahay oo qaab inuu dhowla caddeynayo camala. Dambe waxaan soo gaaray gurigii, waxaana la soo baxay furihii, waxaana xitaa awoodi waayo inaan furihii geliyo guriga, taasoo iga dhigtay inaan naxdin daraaddeed uu furihii dhaco. Markiiba waa soo qabsaday, isagi aad ayuu usoo dhawaaday wax, balse waxaan ku guulaystay inaan albaabkii furo, isla markiiba soo xiraadanay qufulkiina ku xiro. Naxdin daraaddeed waxaa iga soo da-ay dhidid aad u tiro badan, isagiina waxa uu soo istaagay albaabka. Isaga iyo aniga waxaan u dhexeeyay keliya albaabka. Wuxuu ahaa mid aad u dhoola caddeynaya, aadna u yaab badan qaabkiisa. Aniga dhidid iyo naxdin xitaa waxaa iga soo dhawaatay heeraan isku gaadin gaarayba. Albaabka ayuu isoo dhawaaday isagoo sidii qaabka darneed u dhoola caddeynaya, wuxuuna dhahay, aad ayaad u nasiib badan tahay, waad niga badbaaday. Wuxuuna bilaabay inuu qoslo kana leexdood daaqadii. Waan sii maqlayay hadalkiisa, wuxuuna ahaa mid sii ciyaarayo oo sii baashaalayo, sidoo kalena qaadayo heesaha caruurta, kuwaasoo aniga aan fahmi waayay qaabkooda iyo sida uu u qaadayoba isaga. Wuxuuna ahaa mid isaga cabsi u yeelayo. Aniga waxaan isdhahay markii aan ninkan u fiirsaday, waaba nin waalan, maba ahanba qofiyo, sababtu waa qofiyo sidan walu dhaqmo. Habeenkaas ayay ahayd habeenkii ugu naxdinta badneed, habeenkaas kadibna bannaan umaana bixin, iyadoo habeen tahay aniga oo keligay ah.